صحفيينتا كلا دوان ايه كاهول غلا غوبل كجيبيلي يو دالين يارادا يو سياسيينتا غوبل كجيبيلي ايا سي اداقو غاهد لاي حاري غلا غلاكا عاي لباوري يو كاكلا ترسان تي فيغا سم نيوز يو كالسان تي في اسلامر كاسينا وغصو ورما غوبل كالساحل بسم الله الرحمن الرحيم اللهو كمي داه ورباهينتا ايه كاهول غرشا مغالا مدح لغوبل كجيبيلي كجيبيلي waxaanu cambaareen ballaaran halkan in la soo jeedinaa xariiqda lagu kacay ee labada wariye kala ah ee Ahmed Saciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciige oo ay ka kala hawlgali jireen Kalsa TV iyo Somali News TV ee xariiqasi oo sida la sheegay dibadda ka waday ee wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Gadeere ee runahaati maaha Cali Gadeero ee wariyashii kugu fooriyay ee maalintii barakeysnayd ee ciidii bulshada ayaa diidanayd sidii qulunimada ahayd ee u hadlaysa iyagu wax kale oo ay sameeyeen ma jirto waxay baahiyeen in waxyaabihii halkaas ka dhacay ee run ahaantii waxa soo dhaweynayna oo aan markasta rajaynayna in ay shaqeyso qowlkii ugu dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland kaas oo sheegay inaan marnaba aan la xiri karin wariyaha ama suxufiga ilaa loo mar sifo sharci ah maamulka gobolka saaxil waxay caadisteen dabar dhilfleelitsa iyo kuuntu mashadash qeyr sharciiga ay kula kacaan warbaahinta madaxa banaan waana meesha ugu daran Soomaaliland ee ay soo noqnoqoto kuuntu mashadash sharciiga iyo caburinta saxaafadda la iska caburinaya waxaan leenahay maamulkaasi waa ka digtoonaada berrisana ay tamay noqon hoos baan soo degi baan idin leeyahay haddaad waxa ka bixi weydaan bismillaahi raxmaani raxiim waxaan maanta halkan ka cambaareynayaa wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isku haysta isagu inuu keligii matalo magaalada Balbalaa waxaan waliba habaar koobnay oo in kaar koobnay wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha Cali Gadeere waxaan u leenahay ciyaalka iska soo daa oo meeliya afraha ka qaad haddaad ka qaad weydo wixii kaa gaara waxay noqon doonaa wax saameyn ku yeesha waxaan xaggan ka cambaareynayaa xadhigga lagula kacay labada wariye ee ka kala tirsan Somni News TV iyo Kalsa TV waxaanu ka xulnay xadhigaasi uu geystay wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha waxaan leenahay wasiirka wasiir hadii lagu fooriyay saxaafadu kugu may fooriyay ee cidda kugu fooriday waxay ahayd shacabkii faraha badnaa ee tukanayay salaadii ciidda lulxada kol hadii lagu fooriyay maalin khayr qabtana kumada siiraay ninka maanta la degaya ee la soodhanayo magaxuma kaga tagaysa halkaas waa adiga madaxweyne siiraayna waxaan leeyahay wasiiradaasi maalin khayr qabta oo waxa weeye maalintii ilaahay ugu jeclaa ahayd ayaa lagu fooriyay haddii marka aad madaxweyne raggaasi aad xilka ka qaadi weydana berbera wax coda oo ay kulmiye ka heli doonaa ma jiri doonto yaasha xadarada ku xulanay magaalada berbera ku xulanay xarigooda oo cambaareyn waxaana u xulayeen cid gaar ah wasiir ku xigeenka Cali Gadeer la yiraahdo haddii uu fasida ugu dhaqsaha badan la wafaraa uga qaadi waayo waa mid isagu ku guban doona waan ognahay in maxkamaddu saaka soo celisay oo ay tiri waxaan ku xukuma ma hayo sharciga xidna kama weyna wixii sharci ee dalka u yaalla ayaa la maraya maxkamadda sarena waa tii xukuntay inaan nin wariyaa aayaranta gurigiisa laga soo qabtay iska xirkan ee xadhigiisa loo mari doono tallaabo sharciga waafaqsan waanu cambaareynaa xukuumadda madaxweyne Siilaayo uu hoggaaminayo waxaanu ku codsanaynaa inay sida ku dhaqsaha badan ay nabada wariyaasha faraha uga qaateen ku xidhan magaalada degan wasiirka waxaan soo jeedinaa ee haddii lagu fooriyay ma saxaafaddu tii kugu fooriday maaha shacabiga haye kuwii fooriyay anuna shacabka waxay raadaha maan gudbinaa marka eeg inamada waxba ku khajilina fasax reyna cambaareyn iyo calaamad isku jirta inaan ka nasiib kula saaciday ee Gadeer la yiraahdo geeri bisa Gadeer uu Gadeer ee marna xogayaa kasoo noqday dowladda hoose ee Berbera marna bada saab kasoo noqday kula faana nasiibka uu Ilaahay siiyay u haysta raganimo iyo xariifnimo uu ugu gaarsiiyay meesha ee meelaha asal ah uu siibay maal uu siibay dhigeen kufaaray berberi wasiir ku xigeen waxa inaan meeso iyadoo wasiiradii buuxay ay ka qajileen in ay reer berberada waxyaalaha qaar loo tagaan wasiir wariyuhu wuxuu soo tabiyaa wax dhacaw ma soo tabiyo wax beena ciid baa tagteen berbera idinkoo hanjabay salaadii ciidda oo maalin ahayd barakeysan xujeydii ay joogaan mina oo carafa la taagan yahay inaad salaadii shuushka u furtaan shacabigu waa idigu diideen waa qayliyeen hadduu wariyuhu intaa uu sheegu soo tusay dadweynaha kamadeelkii makaad bay gubeen waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabiga reer berbera oo igibilina uu yihiin doonto
بري هدي الله يرا يا مالما قدم بيا دي لسودين وايو هنا نسكون وعندنا مدارا لا نسكون هنا إنه حرني ماذا مجاله بربنا الله حكى عن بارين يا وزير إنت حنانا ده حوله وحن لنا هاي صحافة وصحافة واتي هير كي دي سوق عرسيسي واتي أضحكوا نقطنا ده شو بيقول كل يوم وحن لنا واحد كده قاعد يكتب قدومي يا محكمة السرة إرجي وكل دواقة صحافة وحر شرعي هلقو صاحقة أو وار هلقو صاحقته مركز صحافة عيار تكده على قدره أو صوتة لبده وريح حرن حن الله ياي madaxweyna arrimaha noocan ah waa kuwa aad ka kacsanaan jirtay aad ka qeylin jirtay ee dhididkaad sida isaga tiri jirtay ee doon jirtay ummadii baa la cabrinaya saxaafadii baa la cabrinaya siyaasiyiintii baa la cabrinaya ee qeylada cirrada ka soo saaray weeyaan waxan maanta madaxweynaha ku dhaqaaqday sameeynaa waxa la yahay madaxweynaha waxa uu wax haaraana freedom of expression ka saxaafada waa in la ilaaliyo waa in saxaafada hawsheeda shaqadeeda uu madax banaanaato alxamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala sayidina nabiyina muhammad waxa maanta aan halkan kaga hadlaynaa xariga lagu la kacay labada saxafi ee Somsa TV iyo Kalsan TV ee Berbera waxaanu leenahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland adeer waanu idin ixtiraamnaa waanu idin ka soconaa waxaanad xilsan waa shacabkiini waa saxafiyintiini waa kuwi kursigeedi saaray waa kuwi shalay toolaad lahaydeen waxa lagu gafayaa xurriyadul qawl waa Cabdirisaaq Axmed Ayaan ilka ase Somnews TV gabiilay